markii daawasho u taga xeebaha Puntland waxay soo jiidanaysaa quruxda ay leedahay goobahaas. Halkan aad u jeedaan waa xafuun. Xeebaha Puntland sanadadii la soo dhaafay waxaa hareereeyay laba dhibaato lixaad leh oo isgarab yaalla. Dhibaatada koowaadi waxay ahayd kalluumaysiga sharci darrada ah oo addooyaha laga leeyahay waddamada shisheeye ay u geysanayeen ilihii dhaqaalaha ee kalluumaysatada ku dhaqneed goobaha. Waxaa halkaa ka dhashay kooxo isu abaabulay inay marka hore yihiin kuwa la diriiri doona kalluumaysigaas sharci darrada, markii dambena ay muuqatay inay yihiin kooxo sharci diida oo burcad badeeda. Bulshada ku dhaqan xeebaha Puntland, tuulooyinka iyo degmooyinku waxay dareemeen burcad badeedku inay tahay dhibaato lixaad leh oo ka daran ama la mid ah kuwa ay wadaan doonyahaasayta shisheeye, maxaa yeelay mushkiladaasi waxay noqonaysaa mid waarta oo harta. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan inaan ku baraarujino bulshada inay lagama maarmaan tahay in lala diriro burcad badeedka, aana la ogolaan mar dambe in dib ay uga curtaan goobahaas. Burcad badeednimadu waxay soo jiidatay dhalinyaro badan oo shaqo la'aan ahaa oo ku dhaqnaa deegaanka Puntland sanadadii la soo dhaafay. Dhalinyaradaasu waxay ka dareemeen burcad badeednimadu in ay tahay wadiiqo fudud oo dhow oo lagu gaari karo in lacag fara badan lagu helo muddo gaaban gudahooda. Dhalinyaradii hawsha ka qayb qaadatay waxaa ka mid ahaa ninkana halkan uga jeedaan oo ah Maxamed Waraabe. Maxamed Waraabe wuxuu xasuusan yahay mar mararka ka mid ah in sagaal ka mid saaxiibadiisa ay ku naf waayeen howlihii ay wadeen. Maxamed lafahaantiisu waxaa soo gaaray dhaawac halis ah oo uuna tusaya haddeertan dhaawacaas oo uu la noolaan doono inta noloshiisa ka dhiman. Inta la og yahay burcad badeednimadu dhibaatada ay leedahay maaha mid bulshada keliya gaarsiisan, dhibaatada koowaad waxay saameyn doontaa cidda ka qayb qaadanaysa hawsha. Dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ah dhimasho, dhaawac, iyo in dhalinyaradaasayto lagu xiro xabsiga waddanka dibaddiisa iyo waddanka gudihiisa labadaba. Dhowrta ilaahay mahadiis waaye. Maanta adeegada xariggayga dhammaaday ee dowladdana iyo dowladda Soomaaliya safiirka u qaabilsan Israel dalka Kenya uu noo yimid oo alaabtan ku ficilay noo keenay. Wallaahi farxad aad u weyn horta dareemayaa nin. Waxaan idaa ugu danaqaa dowladda Soomaaliya, khaasatan safiirka dalka Kenya u jooga, maadaama sharaf leh alaabta dharkan aan ku bixi lahayn, kabihii, wax walba si fiican noo keenay. Alxamdulilah rabbil caalamiin waaye nin, waxa weeye wax dhib hadda oo gaarna ma haystaan. Waa faraxsannahay, farxad aad u dareemaynaa sansaan fiican. Waardkan ayuu noola celinaa dowladda noo celinaa dalkanagii. Waxaan rajeyn hal qodob aan u codsiga ahay dowladda Soomaaliya, haddii aan ka baxno meeshan oo waxaweye dalkana inay ku celiyo dowladda inay shaqo noo sameeyo. Bulshada faraha badan leh ee ku nool tuulooyinka iyo degmooyinka saaran xeebaha Puntland waxay gebi ahaanba iska kaashadaan waqtigan xaadirka ahi la joogo la dirirka burcad badeedka. Arrimaha la xiriira la dagaalanka burcad badeedku waxaa iskaashi ka leh odayaal dhaqameedka, culamaa u diinka,
dumarka dhalinyarada iyo waxgaradka ku nool goobaha. Wuxuu halhays ku yahay waqtigan xaadirka la joogo maya burcad badeed. Bulshadaas iyagoo kaashanaya laamaha amniga ee dowlad goboleedka Puntland waxay waqtigan xaadirka soo gudbiyaan wax alla wixii dhaqdhaqaaqa oo ay burcad badeedku ka damacsan yihiin inay mar dambe dib uga curtaan goobihii ay ka howlgali jireen. Bulshadaasu waxay garwaaqsadeen oo ay aamineen haddii mar dambe uu dib u soo laabto howlihii burcad badeednimadu, taasi waxay dhibaato lixaadle ku dhufanaysaa dhaqaalaha, jiritaanka iyo arrimaha bulshada dadyowgaas ku nool xeebaha iyo degmooyinkaas Puntland. Maya burcad badeed weeye halhayska ay dadkoo dhan ay wada haystaan, waxaana ay aaminsan yihiin inaysan mar dambe ay u ogolaan doonin inay burcad badeed ay ka curtaa goobahaas.